رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سو نقد وناكسن ويلكم تو انذر فيديو اصحابتك وحرين ماي يوتيوب شانل هذا وما تنتهين من البادون قد عرسك جوكتا وايد سلامي من رواد يمر سدعات ان شاء الله. ان قبل كومنتيك وحي يقسوا ويدينا ربا ان شاء الله ما انتنا وقلو واوجدين انا قف وكستو عيلا وبورا وهي قف اسكا حتى هاي ان عاتني مدى اذا ان شاء الله ما اهنتي او لفلفها بنانك سو يليال او لبعر راي ان دب بضن او اني انك عاتي سنة وحاج جستا او وجيقو ذن ابر ايه ان شاء الله نوجيقي اوكي بسكيه واوجدين قعم هيقا ان وحيدة اهمالهم مركا ان جيت كان ان شاء الله عاد اي وفي عيني هاي مركا ما انت ابايا لحان رأينا الله وداغو بيحاني او وجيقو مرصدو ايو وحا اني اكركا مرصدو ان شاء الله جركا تريمكا اه مرصدو يكريمكا اه مرصدو ان wajiga haduu ilaahay raad marka soo dhawaada badanaa wajigu waxa amarsado waa waxa aan u hagaagsaday jikada yaalo hada amal waxa ii marsan waa caano waa iyo timir iyo waxa amarsaday iyo qasilka oo loo yaqaan facebook insha Allah waxaan ku daray wax yar oo malab ah een hadaa rabtid waxa sameysan kartaa bariiska shiidan hadaa rabtid waxa sameysan kartaa een qamadiga shiidan insha Allah marka een guys soo dhawaada geedkan marka een muxuu taraa geedkan dadku wax inuu taram u maleeyaan laakiin insha Allah daro inaan idinka daba geeyo number 1 waa kan waa aloe vera gel number 2 creamka mar walba idin tusiyo insha Allah waa kana pure clear ayaa la dhaha creamkan insha Allah soo dhawaada aha creamkan kale insha Allah asagana waa cream body ga ah aad u fiican yahay waa u jeediin kan hadda waa iga dhamaaday kan waa iga dhamaaday u jeedin haddana waxa soo qaatay kan soo waa idin tusinaa caagi hore oo dhamaaday waa kana guys creamka jirka aan marsado waaye boodiga waxaan ku qastaa waa kana kan hadda ii buuxo u jeedin soo in creamka maxaa ku qastaa waxaan ku qastaa geedkan ee biyaha rose water ka hadda iga dhamaadeen hal yar meel iigu qasan ii biyaha rose water ka ah een ama waxa isku qasanaysa kan ii biyaha rose water ka ii gelsiin marka waxa ku dareysa aloe vera da dacarta ku dareysa insha Allah een tan een jirka waa ud oo isticmaala subax markaan soo kaco een hadaan wajiga u seexday subaxdii oo ka dareemo wajigeega si kale inuu yahay waa marsada inta cadeysana ii marsanaanaysa waan iska dhaqaa insha Allah een kan waa ka daasheen Dr. Rashal black scrub kan waa ka daasheen kan asagana wajigeega oo isticmaala okay markaan qabaysto meel u socdo kale creamkan ayaa boodiga dhan marsada aad ay u qurux badan creamkan jirkaagu isku ekeenaya qof cadaan oo qurux badan aan noqonaysa insha Allah inta waxa kale idin kugu haayo qaadadeeda iyo weelkayga yara maskiga aan wajiga marsada inta ka soo harto waa kana waxa la doonayaa shayga markaa qasatid inay saas iskuugu milmaan ay saas isku dhexgalaan waa fahanteen waa kana geedka hadda ii marsan insha Allah intaan frinjeerkaaga shana bari aan marsana haddana marka alaabta halkan aad idin ku tusiyay dhan waa inta aniga aan isticmaalo oo guriga ii taalo insha Allah marka waxaan leeyahay walaalaha soo dhaheen wajigeena waxa gadgaduudka baabi inay soo gali ama kareemka aniga kareemyo badan waa idin soo galiya guys waxaana dhahdeen kareemyadaas ma helayno marka aan simple waxa ka fudud inaan maxay aheedo wajigaaga sida u dabiib aan idin dhahay video shalaan soo gali inaad u dabiibtid inaad biyo baraf la isticmaashid number 1 number 2 ina ka ilaalisid gacmahaaga oo qasqasle ina wajigaa wax ku marsatid number 3 ina alaabahan waj guriga ku sameysatid oo aan isticmaashid ama aan marsatid mar walba kiimikool qof fiican ma ahan alaabahan da guriga iskaga sameysatid marso number ku xigo waa ina geedkan isticmaashid geedkan gadgadudka u rooyin ana camal hadda marka afgan binta u seexdo originalkiisa waa hayna waa naga helaysin insha Allah kana waa hayna magaalada dhan ma yaalo anaga bisa hayna insha Allah asna waa naga helaysin I don't know shukr masalla inay hayso laakiin anagana waa hayna okay original i fake waa u leeyahay geedkan dadka qaar waxay isoo dhaheen kasoo hadal laba mar aan ka hadlo creamkan maxaa lagu dhahay hadana kasoo hadal creamkan asagana waa u leeyahay fake i original originalkiisa waa hayna kan bio clear insha Allah waa hayna originalkiisa laakiin kan anaga ma hayno ani magaalada ka soo gatay runta fiican anaga ka noomayalo ani banaanadan ka soo gatay
asagana markaa wax qasanaysid waa ku darsan kartaa, hadaa rabtidna keligiis waa u isticmaali kartaa jirka. Kan asagana waa haynaa insha allah, feegi original navy inuu leeyahay waa la ogyahay, waa haynaa asagana. Marka haddaa u baahantihiin alaabahan xataa waa haynaa oo laisku qasqasay oo laisku hagaajinayo, kuwan xataa waa idin haynaa insha allah. Marka soo dhawaada idinka leh waaye, ani hadda waa idin qanciyey baybrimo, mar walbo commentigina waa fiiriyaa, indhaha hoostooda dadka manoodooga ka galo insha allah. Iyadana bahashan waa u fiican tahay dadka ejka ee u fiican tahay oo wejiga ka duduubmay oo indhaha hoostooda iyo meelahaas ka galeen, yacni qofka ejka iyo qofka yar waa la kala fahmaa markii oo la arka kowsama. So number one waa tan, waa simple oo iska caadi ah, aaday u fiican tahay lobeerada, waa jecel aniga. Wixii midda kaloo raba inaan idin sheego guys waxaa waaye, gabadhii dhahday gacmaha xidada yaryaran ku qabaa, maxaan ku sameeyaa igu dhahday xidada yaryaran ku qabaa ay dhahday gabadha gacmaha maxaan ku sameeyaa. Gabar kalena waxay soo dhahday wejiga xidada yaryar ku qabaa maxaan ku sameeyaa insha allah, wejiga iyo gacmaha iyo wixii xidid aad ku qabtidba. Intan hadda aan ku tusinaya hadaa isticmaashid, gacmahaaga horta xididada kan waa ka baabi'inayaa number one, kanna wuu ka baabi'inayaa. Labadan shay gacmahaaga xidid ma ku arkaysid, soo tijaabi insha allah, ilana soo wadaaga hoos igu soo qora. Kan haddaa wejigu isticmaashid oo wax walbo qasanaysid oo marsanaysid aad ku darsatid, wejigaaga xidid kuma arkaysid insha allah. Soo haddii kareemyo feeg laydinka gadana insha allah xididna waa yeelanaysaa, wasaqna waa yeelanaysaa, laakiin annaga kareemyada aan hayno feeg ma ahan. Teeda kale waxaa idin haynaa obeenadan hadda saakooyinkan aan qabo camal, waxaa loo talay gacmahooda sida isku deyska camal, waxaana laga talo marada isku deyska, laakiin waa saakooyin qoorkarid ah oo qamaar u saaran kartid, ma fahamtiin? Marka soo dhawaada insha allah. Waxaa idin leeyahay meel kastaa joogtiin, sida wanaagsan aa igu soo dhaweyseen ama aan hayda ula socotiin channelka, aada idinkaga mahadcelinaya. Channelka ani kali malihi, idinkana waa ka faa'iideen, waa isla wada leenahay. Marka soo dhawaada. Gabadha kale isa weydiis waxay dhahday waxa wejiga lagu cayiliyay waa idin sheegay, alaabtan hadda isku qasatay oo guriga aa ku taalo oo malabka aa ku dartay oo caanaha aa ku dartay oo timirta aa ku dartay ayaa waxaa ku daraysaa xulbo. Soo ana xulbadna isticmaali kari waa xanuunsanahay, dhaktarka iga celiyay elaji waxaasaa ku qabaa, laakiin waa hore waa isticmaali jiray waa fiicneed. Soo xulbada iyadana waa fiican tahay dadka wejiga cayilka u rabo. Qaadadan yar iyo weelkan yar ma iga dhumaan guys, indhaha hoostood qabow kaaga dhigaya wejiga alaabtan. Marka soo dhawaada insha allah. Waxaa idin leeyahay dadka ejka ee ka carcararaayo insha allah, ama wejiga dhanba ka duduubmay, wejigoodii dhan aan taaban karin, alaabtan waa u fiican tahay aloe verada. Wax walbo marsanaysid waa ku darsan kartaa, ma ahan aloe vera keligeed inaad la boodid. Soo alaabtan idinkugu qabanaya insha allah guys. Soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay meel walbo adduunka dacalaysa aad ka joogtaan, waxaa idin leeyahay sida wanaagsan ay ila socotiin marba idinkaga mahadcelinaya. Ama video walbo oo idin soo sameynayo video la hubo waa insha allah. Waxaa idin leeyahay intaan ku kulmi doono mid kan mid la mid, waxaa idin leeyahay ramadaan mubaarak soo dhawaada. Alaabtana idinkugu qabanaya, kadibna waa la soconaysiin waxay yihiin oo dhan insha allah. Walaalahayga waa kuwana ana intaa wejigay u isticmaalo oo sida rili aan idinkaga dubageynaya insha allah. Aniga jirkayga iyo wejigayga alaabaan u isticmaalo waa kuwana, mid markuu iga dhammaaday mid kalan soo qaatay, midka kalena waa kana bukilea waa kana insha allah. Kareemkan dadka weeyasaan waana lacag yar aada u fiican yahay insha allah. Soo dhawaada marka walaalaha ku xiran youtube channelka birmanaqlaan. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka dacalada iska joogtaan, mar walbo waa idin jeclahay. Soo dhawaada insha allah guys. Soo kukaasa waa idinka sii tagaa insha allah. Waxaa idin leeyahay intaan ku kulmi doono videogan video lamid ee aada u mahadsan tihiin, sida wanaagsan aad channelka ula socotiin, subscribe, like, share, comment, aada u mahadsan tihiin. Bye bye.